gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynayay xubno sarsare oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani kuna biiray xisbiga kulmiye munaasabadaas oo ka dhacday New Burco Hotel ee magaalada Burco ayaa xubnahan ka soo baxay xisbiga wadani oo ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sarsaro ka tirsanaa guddida ololaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay sababaha ay uga baxeen xisbiga wadani waxaan ahaa oo ka tirsanaa garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani hoggaanka xiriirka gobollada iyo degmooyinka garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee heer qaran sidan hore u sheegay hore u shaaciyay iminkana waxaan halkan idinka caddaynayaa aan ka shaacinayaa inaan iskay u go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan u hayay xisbiga mucaaradka ee wadani sababta keentay inaan iska casilo xilkii aan u hayay xisbiga islamarkaana aan ka soo digarogto taageeradiisa maamul xumo ka jirta xisbiga wada shaqayn la'aan maamul daadajla'aan ee heer qaran ee xisbiga wadani oo xisbigii aan la shaqaynayay shaqadiisii joojiyey xilkii aan u hayayna iska casilay markii aanu aragnay sababo badan oo jira awgood labaan isla waayey waxaan isla waayey warsiilaayo waa wacan yahayo waa madaxweyne qaran iyo waxbu qabta iyo kulmiye inaga daaya waa laba aan isqaban waa laba aan isqaban waxaan war inaga daayo daaynu nidhaahno maxaasiilaayo oo madaxweynaha iyo xisbiga kulmiyaba aynu israacin aynu waan waryaare kuwaas laynama arage inaga bedela maya baa layidhi wallaahi madaxweynuhu waxbaa qabtay inaad dhankoodana waxaa xisbiga kulmiye soo dhaweeyey xubnahan gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye maxamed kaahin iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer taageerayaashooda saaxiibadooda ay xisbiga wadani ka soo wada digarogteen iyadoo labada mas-uul midda gudoomiyaha dhallinyarada ololaha heer qaran ahaa midda hoggaanka xidhiirhka gobollada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada xisbiga wadani iyo heer qaran anigoo ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye waxaan si niyad furan oo qalbi furan idinku soo dhoweynayaa xisbiga kulmiye waxa weeye xisbigan kulmiye aad caawa halkan u fadhidaan ee aad ku soo biirteen barnaamij siyaasadeed buu leeyahay barnaamijkaas siyaasadeed inta idinka qusaysa inaad eegtaan aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay waxaa idinka quseeya arrimaha waxbarashada oo kale waxaa idinka quseeya dhaqaale xisbiga kulmiye waa xisbi la wada leeyahay kii hore ugu jiray iyo kii maanta oo xisbi wada leeyahay waana xisbi ee hore loo soo tijaabiyay farinta qureynu isfarayna waxa weeyaan wixii maanta berita ka dambeeya waxaynu u diyaar garoobaynaa codbixintii aynu bixinayno codka qof waliba waa inuu ku tala galaa maalinta bisha 13-keeda Noofambar goobtiisii iyo codkii oo uu bixiyo mahad cali goodir star tv burco